الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. وحنا لنك سلام يا ددوينا الصوماليات يا هل كنا قد دعونا يا مانتا وايتاي بيش كودي دي مالين أربعة بشي أفراد كودي دي لبكون يا لباتنك وحمانتا اندونا يا انا نوو ورمو وحي كصوب حي شركي حالي أن لالا هين دولدها كبه بي باريس كلاب waan iska wareysanaynaa deynti cafinteedii waxaan dadka Soomaaliyeed u sheegayaa inaan wada hadallo wanaaga ku jira ya in wax walba halkay joogan loogu tagana wanaaga ku jira marba waxa socda in leedii soo ogeysiyo sida cad leedii soo ogeysiyana wanaagi afkaradka ku jira sida daraadeed hadaan ku noqonay arinta deyr cafinta waxaan uga jeednaa waxa weeye waxyaalo badan oo ay deyntii inaga hor joogtay baa aan doonaynaa inaan meel isla dhigno oo aan isla fahmno deyntii laynagu leeyahay in laynaga dhaafo waa shaqo aan iskugu tagnay gidigeenaan iskugu tagnay ganacsatada dadka soomaaliyeed ee suuqa jooga dowladda baarlamaanka cid waliba ay qaybtooda ka qaadatay weeye waxaa go'aansanay gidigeen haddaan tahay dalka soomaaliyeed yar iyo weyn inaan adduunka ka qayb qaadano waxa ka dhacaya wanaagiisa ka qayb qaadano oo aan in badan meel gooniya kaga xidhnayn inaan ka qayb qaadano oo dadka ka mid noqono oo caruurheennu iskuula tagaan oo beeraheenna qodano oo warshadaheennu soo celinno oo fatahaadaha iska joojino oo wax ku filaano ayaan ku talagalay talagalkaas aanan ku shaqaynayn la dhugoog yahay ya wax kale oo ceebo meesha ku jira oo laga dooni karaana ma ay jirto waxaan idin sheegay dhowr jeer deymaha laynagu leeyahay deymahana waan idin kala qaadqaaday inaan xoog ugu noqnoqdo mar walba ma rabo oo looma baahna qaybta qolooyinkii ugu horreeyey waan idin sheegay saddexda institution ee ugu waaweyn oo maanta deeqahooda ay ina soo gaadhayaan dhowaan ina soo gaadhayaan waxa weeyaan baanka afrika ee horumarka baanka adduunka ee hay-adda lacagta adduunka saddexda institution ee ugu waaweyn waa saddexdan weyn saddexdaas inaan deymahoodii meel isla dhignay bishii ina soo dhaaftay imika bishii labaad toddoba iyo labaatankeedii world bank deyntiisa inaan meel isla dhignay oo la cafiyey inteedii badnayd in la cafiyey african development banka bishan imika ina dhaaftay eeshalay koob iyo soddonka ay labadeedii inaan ivory coast tegay abijan waan la soo seexday isagana meel baan isaga dhignay IMF qolada la yidhaahdo hay-adda lacagta adduunka bishan shan iyo labaatankeedii waa tii gabadhii cristalina halkan idi inooga sheegtay ee soo hadashay ee tii deynta soomaaliya waa laga cafiyey saddexdaa institution laysku geeyey waxay naga dhaafeen 800 iyo 320 million ayay naga dhaafeen hadalkaa madmadow baa ku jira madmadow kuma jiro intaasay naga dhaafeen 972 way nagu lahaayeen marka adigu calculationkaaga samaysa soomaaliya waxaa laynaga dhaafay lacag xajmigeedu aada u badan yahay qolooyinkaasi naga dhaafeen arrinta labaad ee ay tahay inaan isla garanay waxa weeye dadka lacagaha dadka dowladaha siiya waa saddexdooda weyn dowladuhu halkaasay inta badan soo mariyaan wax yaryaroo bilateral la yidhahda waa jirayaan dowladaha waaweyn particularly laakiin lacagaha intooda badan dalalka hore loogu mariyo ee investmentka la geliyo maalgashiga la geliyo saddexdaa institution baa lasoo mariya saddexdoodiiba maanta inay noo furan yihiin waxa loo dabaaldega wey ya saddexdooda maanta inay noo furan yihiin in loo dabaaldega wey shalay laba maalmood horteed xanuunkan dhibaatada wata ee inoo yimi dhibaato badan buu soomaaliya u keenaya dal xoog lama ihin iskama celin karno diyaar ma ihin quuta daruurigeenni baan ayaan la racaftoomayna marka waxaan u qornay world banka lacagaha ku bixi doona inaan iska caabino waxan iyo lacagaha kabka ayaa loo baahan yahay ee looga baahan yahay in lagu kabo dakhliga hoos u dhacay lagu kabo 580 million ayaan weydiisanay world bank may dhici karteen hadiidiin lagu leeyahay
may dhici karteen shalay islaamic development bank halkan interview baan kula jirnay teleconference maxaan idin la qabannaa bay lahaayeen waan idin kala qabannaa xanuunadanaya waxaan haddii aynaan diinta aynaan meel isla saarin maynaan ka wada hadalayn maynaan ka wada hadalayn wanaagu markaa wuxuu ku jiraa inaan wax walba dhinaca wanaagsan ee dhabta ah ka eegno oo aan siyaasada iyo waxya kale halkan siyaasadi ma taalo inaan la soo gelin ayaan dadka soomaaliyeed aan ka baryaa shalay aan ku noqdo marka shalay labadii marka laga bilaabo ilaa xalay koodii aroornimo koobtan aan fadhinay meeshan telefishinka ayaan fadhinay video conference intaasoo wadan ayaa isugu yimi waa markii ugu horreysay ee qolada paris club la yidhaahdaa ya ay sameeyeen teleconference noocaan oo kale video conference lagaga hadlayo dowlad sidan oo kale ah oo intaasoo lacaga lagu leeyay diinta laga daayo ya wax aada iyo aada iyo aada loogu farxo runtii weeyaan waxaa halkan aan ku hayaa markaa wixii xalay ka soo baxay arrintaas oo laba arrimooda midi waxa weeye koodii habeennimo qaar wixii ka soo baxay minutes-ka waxa la yaaba ya ama soo koobka wixii ka soo baxay oo halkan ku yaala waxa waa la wada seexay waa kaa nin qof walba meeshaa yimidba wuu seexay ya qof walba meeshaa yimidba wuu seexay saad u arkaysaan ya marka internetkana waa ku jirtaa waxaan doonayaa inaan idin akhriya cidda ka soo qayb gashay wadannada ka soo qayb galay xalay waxaa ka mid a belgium denmark france germany italy japan the netherlands norway the russian federation spain the united states the united kingdom and the united states intaas oo ku bahooyay paris club ayaa ka soo qayb galay waxaa kaloo ka soo qayb galay dowlado kale oo danaynaya arrimaha soomaalida oo yimid dhegaysanayay wax ku qaadanayay qaar lacag inagu leeyihiin qaarana waxba inagu lahayn laakiin iska yimidoo danaha soomaaliya danaynaya oo in wax lala qabto iyagoona kolba dadka dhigta wax ugu qabanayo dadka soomaaliyeed waxa laga dhaafo waxaa ka mid aha brazil canada finland korea south korea dadis kuwait the south saudi arabia iyo sweden switzerland and the united arab emirates waxaa kaloo ka soo qayb galay of course hay-adda lacagta adduunka banka adduunka african development bank iyo united nationska oo ontad ay matalaysay marka yacni qof walee meeshiisuu ka soo galay qof waloo meeshaa ka hadlo waa markii ugu horreysay baa la yidhi xalay ee dal lacag lagu leeyahay innagu kii lix iyo soddonaad baan nahay toddoba iyo soddonaad baan nahay runtii shan iyo soddon ay soomaalihiin markii ugu horreysay weeye ee horta telefide conference la qabto oo dee waxaa jideeyey waxaan inahay sidaa jideeyey laakiin maxaa ka importansantaa waa markii ugu horreysay su-aal la weydiin dowladda aan su-aal la weydiin ee laysla gartay ee intii hadashay markaa intii hadashay meesha waxay yidhahaan soomaalidu shaqo wanaagsan bay soo qabatay waa support garaynayna videoga waa la dhegaysan karaa ya su-aal keliya oo ku saabsan soomaalida maxaa waxaa loo sameeyey maxaa loo sameyn waayey meesha may soo gelin waxa weeye soomaaliyay wax wanaagsan ba qabateen sida ugu wanaagsan ayaana wax idinla qabanayna naa waxaan doonayaa inaan idinka warramo lacagaha laynagu leeyahay dhowr jeerna waan idinka warramay hadda kadib horta waan dhammaynaynaa deyntan diin cafintan waan dhammaynaynaa dhaqaalaheennaan ku jeesanayna hadda kadib halkan hadda kadib waxaan ka wada hadli doonaa dhaqaalaheenna iyo beeraheennaan ka hadli doonaa sidii warshadeena loo soo celin laabaan ka hadli doonaa sidii muuskeena loo dhoofin laabaan ka wada hadli doonaa sidii beeraha loo qodan lahaa sidii bacaadka loo joojin lahaa sidii ceelasha loo looba qaadi lahaa ayaan hadda kadib ka hadli doonaa laakiin tanaa ina hortaagnay birtaa weyne inagu bishlan ayaa ahayd tii waa layska duwa waa la leexiyey now waxaan doonaya idin sheego deymanka laynagu leeyahay waa kala nooc nooc dowladuhu dowlad waliba qaanuunkeeday leedahay sida udhaaftay leedahay sida udhaaftay leedahay weyntaasi dowladle waa kala sharci waxaa kaloo weheliya institutionskuna waa kala sharci ya waxaa kaloo jira loanka lafteeda deynta aada saexatay oo intaasoo deyna mid walba wax specific aad saexaday markaa inta lasoo qaaday la duuduuban lama gubayo mid walba sharcibaa mid walba lagu dhaafaya haddaan idinka warramo dowladda denmark waxay nagu leedahay shan deynood baa jira oo kala nooca kala gooniya dowladda france waa 19 deynood oo kala gooniya oo kala shuruuda oo kala duduwan ayay leeyihiin dowladda talyaanigu 18 dowladda japan 3 bay leeyihiin dowladda spain 2 dowladda united kingdom waxay leedahay 4
United States of America waa Korea Southern ayay leedahay sidaasay u kala wada duwan yihiin ruushka 18 marka inta marka isku geyso oo mid walba aad contract-geedii agreement-keeda saxiixday duuduub meel lama dhigi karo ciddii taa u malaynaysayna ma fahmin runta ilaahay baa jecel ciddii inta la duuduba saarayna meel baa lagu tuurayaa dee ma fahmin adeer haddaanad fahmin annagana soo wadi annaga ku fahamsiin waa dalkan deymaha waa laga deynayaa waana laga daayay wax kalaha ka dooni adeer wax kalaha ka dooni ilaahay baan kugu dhaariyay marka deyntii markaa waxaa jira markaa waxay global ahaan iyagoo isla gartaan markay isku yimaadaan ay yidhaahdaan minimum caawo intaasaan dhaafayna ay yidhaahdaan ya ayaa meesha ugu jirta waxaa kale ugu jirta intaa inta soo hadha inaad wadan wadan ugu tagto oo aad dabeetana wadan wadan discussionkeeda la gasho adduunkaa sidaas ah ya adduunkaa sidaas ah marka xalay waxaa laynaga dhaafay billion iyo 400 million baa laynaga dhaafay xalay ya 1,400,000,000 yaa laynaga dhaafay shalay laynagu lahaa maanta laynagu lahay halkanay ku qorantay kubtaasi ku qorantay press release-kiina waa kaas oo isaguna meel walba waa yaalla billion iyo 400 million ayaa laynaga inta soo hadhay wadan wadan baa loogu tegayaa waana wada jidaysan oo la socdo oo la marayo intaasoo wada soo mareen wax inaga gaari dooma inagu wadanada ugu wanaagsan ayaan ku jiraa maxaa se very important in fahamtaa deynihii oo dhan halkana laiska dhigay marba mid baa lasoo qaadanayaa waa laisla arkaya.